booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay ku hawlan yihiin wax ka qabashada dadka caadeystay inay isticmaalaan noocyada kala duwan ee maandooriyaha iyo dhaqan xumada kuwaasoo ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay bilaabeen hawlgal wax looga qabanayo dadka caadeystay isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyayaasha iyo dhaqan xumada kuwaasoo ku soo badanaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xujaar ayaa sheegay in magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ay ku soo kordheen dhalinyaro caadeystay inay isticmaalaan waxyaabaha dhaqan xumada sida isticmaalka daawooyinka maanka duuriya. Taliyaha ayaa xusay in qorshaha ka hortagga dhaqan xumada iyo isticmaalka maanduuriyayaasha ay kala shaqayn doonaan qaar ka mid a wasaaradaha dowladda sida wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Dadaalada wax looga qabanayo noocyada kala duwan ee maanduuriyayaasha ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka ay ku soo bateen dhalinyaro si khaldan u isticmaasha daawooyinka caadiga iyo waxyaabaha kale ee maanka duuriya. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay amniga guud ee dalka, doorashooyinka iyo sarakac ku yimid noocyada kala duwan ee miciishadaha daruuriga. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamed Cali Weheli. musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan sarakac ku yimid maciishada, ammaanka dalka iyo doorashooyinka. Sidoo kale musharax Daahir Geele ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan aysan jirin qof sheegi karto waqtiga ay dhacayaan, waxa uuna baaq u jeediyey madaxda dalka isagoona ugu baaqay inay soo dadajiyaan doorashooyinka. bulshada Soomaaliya waxaan la wadaagaa culayska faraha badan ee soo wajahay ee ku aadan xagga maciishada. Adduunyada isbeddel ayaa ka dhacay. Waxaan xasuusanaa 2019-kii markii Covid-ka u yimid, kabacdi baan ka hadlay arrinka soo wajahi doona bulshada Soomaaliya, maadaama waddamadii Soomaaliya dadka Soomaalida ay joogeen ay ka shaqaysanayeen waddamaha ee Covid kasta mucaarad ku yeeshay ay noqonayaan in dhaqaalihii ka imaanaya meeshaas isbeddel ku imaan doono, loona baahan yahay in laga gaashaanto. Runtii wax ka gaashaamashaahu macno leh lama samaynin. Taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad u sii adkaato. Haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ah ayaa adduunyada ka socda, maciishada meel ka saqaaliyoobayso, laakiin dadka Soomaalida duruufo u sii gaar ah ayaa haysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shidaalada kor u sii socda adduunyada ay ka wada qaylinayso, dadka Soomaalida har mugdi ah ay geliyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqaysan lahaayeen. Isugurmadkii iyo abaaraha markay dhacaan xataa hoos bay u dhacday, waayo qof kasta dadku si tartiib tartiib ah ayay u daaleen, si tartiib tartiib ayaa dhaqaalahooda u burburay. Maciishadii waxay ku jireen sanawaad tagay oo ilaa iyo hadda hoos u sii socod. Waxaan aaminsanahay haddii siyaasaddu ay hagaagi lahayd in miiska ama saxanka qofka Soomaaliga waxa u saaran wax ka wanaagsan loo saari karay. Xagga amniga, dadka Soomaalida sanawaadkii tagay waxay ahaan jireen dhibaato, waxay ka haysan jirtay amniga ku aadan dhibaatooyinka baahsan ee shacabka ay geysanayaan, oo dil kale oo baada leh oo dhaca leh. Laakiin baryahan dambe waxaa ku soo koray waxyaabo kale oo maxay yihiin: maciishada markay adkaatay inay dadka iyagu nafsadooda xadgudub ka dhex dhaco, la isboobo meelaha qaarkood dhibaato ay ka dhacdo, iyo dagaallo sokeeya oo dalka kasoo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay, oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaalin lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan iyadoo amar qalada la siiyey. Meelihii ugu dambeeyey waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen, dowladda ciidamada inta geysay dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa, dadkaas iyagana ay dhibaato kasoo gaartay. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan dalka doorashooyin ma ka dhacayaan, goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan. Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta inaanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan ama maalin heblaaya dhacayaan, bil hebelay dhacayaan ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay ama doorashooyin ku dhaca la yidhi waa laga wada baxay. Waxaan ahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtigay dhacayaan iyaduna aanan garanayn, adduunkana aanu garanayn. Arrinkaas umantilaanta siyaaseeda
أي بلشدي سومالي والول والبحر بدن كقبتا أنت أسمع سيرنا سعدا دوروشة إلا أنتو دكان عشان العام بيلا ده ذلك أمناتي سلامين لها أو لأمين وايل هذا كالمويك حيرد عن دولة الله إن ومجد قلب إلى هذا وزير ذي عياك قيلنا يوله جنوري هذي عن مدحوين الله دوران ذلك لبعتوين فربضا يوم عملت عدون كقول لها لبعتوين فربضا أو كعدا عملت عدون كقول لها بإمارس عدون كإسكار عافية أنا إسأمين الدين يسوسعد كيني أيار لبعتو بحس كإمارس محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مقالة مقدشة taliyaha ciidanka booliska koonfur galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baraawe waxa uu soo xiray gudiga isku dhafka ee loo xilsaaray amniga doorashooyinka magaalada Baraawe toobar socday laba maalin waa kan taliyaha ciidanka booliska koonfur galbeed Cabdi Dheere oo ka hadlaya soo xiritaanka toobarkaasi waxa ka tiiyaa ya maato ay taaro November waxa noo soo xirmay seminarki uu u socday gudiga isku dhafka tagliga doorashooyinka ee degmada Baraawe joog ee xanoos ku laabtay 2017 October ayuu noo furay seminarkaas maantana ayuu noo soo gabagabeeyay ee waxa halkaan ugu hadlanayaa macallimiinta ka qayb qaadatay ee hoggaanka qorshaha iyo tababarada macallimiinta uu noo soo diray waxaan hadlinayaa tarii ee bulshada Soomaaliya kana waxaan hadlinayaa macallimiin fiican bay noo soo direen dars fiican bay meesha ka bixiyeen waxaan hadlinayaa macallimiin tani oo talaska nooga timiday ee si aad u xirfad u sareysa ay maxay heeday siiyeen ardadan halkan fadhido waxaa kaloo waxaan hadlinayaa Amazon Police ayagan qaybtooda ka qaateen hadalanayaa wasiirkeenni sportiga ee dhalinyarada maanta eritaanka nagala soo qayb galay isna waxa hadalanayaa waxaa kaloo dardaarmaya ardada meesha fadhiday oo qaadanaysa maalmahan duruusta halkan ka qaadanaysa ayagana waxaan farayaa inay sidii loo baray ay u qaataan uguna adeegaan wixii looga tababaray bulshadooda iyo doorashooyinka cabashooyinka ku soo dhacay awgul insaanka waxyaalaha la baray ka midtahay inay qaataan sida maxay aheday loo sii ay ugu qaataan dadka ugu adeegaan ayaan ka rajaynayaa waa weliba ku adkaynayaa aan farayaa gul bay noo tahay seminaarka si nabad ah oo soo gabagabooyay haddana waxaan ku soo dhoweynaa wasiirkeenni dhalinyarada ciyaaraha sida uu noogu soo xiro taliyaha ciidanka booliska koonfur galbeed oo maanta waxa uu ahaa kaasi shir jira ka hadlayay toobar maanta loo soo xiray gudiga isku dhafka ee doorashooyinka kaasoo lagu qabtay magaalada Baraawe haatanna magaalada Muqdisho hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u bareertay inay qabato shaqo ay dhif iyo naadir tahay inay qabtaan hablaha Soomaaliyeed hooyadaasi waxaa la kulmay wariyaheena Maxamed Ibraahim Bulbul warbixintan ayuuna nooga diyaariyay waa aroor hore Seynab Cabdikariim waxa ay ku howlan tahay quraacda caruurteeda waa hooyo sodon jir ah oo korisa lix caruur ah oo ka kooban wiilal iyo gabdho oo ay kala tageen aabahood subax walba quraacda ka dibna waxay raadisaa nolol maalmeedka qoyskeeda waa darawalka mootadan xirfad aan looga baran dumarka ama aysan u badnayn haweenka Soomaaliyeed inay ku shaqeeyaan balse Seynab sababta ay ku dooratay ku shaqeynta mootadan ayaa ah mid ay ku qasbaneed maadaama ay kala tageen saygeeda laba sano ka hor nolol iyo waxbarashana ay ka sugayaan caruurteeda waxay u kala facantaa inaan caruurteeda wax ugu qabsado aan ku shaqaysto oo maanta qof bini aadan wax uu sii ama ugu qabadhaynin maanta ugu shaqaysanayo aan hooyooyinka qaarkoodana maanta karoona alxamdulilah imiga oo shaqaysana hooyaa wa alxamdulilah xmigaanaysa subaxda qutaga quraacda subaxda imiga markaa soo kaca quraacda u kariya waa ayaka kalaabaya dugsi u diraa dugsiga kasoo noqdaa dabarka siiyo qadada u soo kariya
kadib aan ka soo tagay. Inkastoo ay jiraan dad la yaaba shaqada Zainab, haddana waxay dhiirigelin iyo u dhimrin ka heshaa shacabka iyo askarta marka ay marayso waddooyinka Muqdisho. Wallaahi waxay la noqotay la yaab haddaan arkay gabar Soomaaliyeed oo waddo mooto, la yaab ay la noqotay. Haddana waan soo dhoweynaynaa gabar Soomaaliyeed oo shaqaysanayso. In allaalay intii u baahanaa inay shaqaysato sida gabadhaan oo kale wax lagu daysaday mudan tahay waa hooyo Soomaaliyeed. Waan soo dhoweynayaa bajaaj laana aniga soo dhoweyn waxaanan nuufidinaa inay shaqaysato waana dhiirigelin ku dhiirigelinaya. Toddobaadka oo dhan ayay Zainab ku shaqaysaa mootadan marka laga reebo xilliyada habeenkii sabab amni darteed. Waa dhif iyo naadir in haweenay ee mooto ku dhex kaxayso Muqdisho oo ka mid ah caasimadaha ugu halista badan adduunka, balse khatarta ka dhanka ah dumarka iyo qaraxyada mararka qaar ka dhaca Muqdisho kama baajin Zainab in ay wado shaqadeeda. Cabsina kuma abuurin. Zainab $10 ayay ku soo ijaartaa mootadan maalintii, celcelis ahaan waxa ay ka heshaa $20 marka lacagtaasi laga bixiyo ijaarka mootada. Qarashka kale ee soo hara ayay Zainab ku dabartaa waxbarashada, nolol maalmeedka qoyskeeda iyo shidaalka mootadan. Mar suuqu kuu fiican yahay oo maasha allah kuu yahay, marna suuqa gab waayo. Markuu aad suuqa fiican yahay biilkaaga ka hesho lacagta ijaarka mootada iska dhigto, ilmahaaga biilkooda u hesho, maanta shidaalka aad ku shubato haddii $5 meel dhigan karto aad dhigana eebkaaga soo harayso, marna shidaalka haddaad ku shubato biilkaagaaba helaynin. Oo mar aabu weyn $10 mootada marna waa helay. Suuqan maalmo fiicaya maalmo wixiya sabar u baahanta. Wallaahi markaa suuqa fiicaya adi $20 waa ka helaa. $10 mooto markaa iska dhigo $5 biilka ka helo, $5 shidaalkaa ku shubaa. Weliba $5 oo mootada habeenka lagu waardiinaya ay ku jirto. Haddaa dhibi qof ku waardiinaya male. Zainab oo la kaca ku faysa nolol maalmeedka iyo waxbarashada caruurteeda, waxa ay hadda rajo ka qabtaa in ay garab ka hesho bulshada laguna saacido mooto ay iyadu leedahay si ay ugu filnaato nolosha iyo waxbarashada caruurteeda, isla markaana ay u beddesho fikirka ay raggu ka qabaan doorka haweenka. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho. Aad buu mahadsan yahay wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Qaar mid ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku qabteen waxa ay ku shaaciyeen inay taageersan yihiin guddiga doorashooyinka ee beelaha banaadiriga. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheenna Cabdiraxmaan Shoodhe. Qaar ka mid a beelaha banaadiriga oo ku shiray Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey faragelin ay sheegeen in kuraastooda ay ku hayaan shakhsiyaad ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay taageersan yihiin guddiga doorashada ee beelaha banaadiriga loo soo xulay ayna la shaqaynayaan. Sidoo kale odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha ugu baaqay kana codsaday in uu si dhow ula socdo doorashada xildhibaanada banaadiriga oo ay sheegeen in faragelin looga hayo xafiiskiisa. Waa kuwana qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay. Barnaamijyada socda, barnaamijyada hadda aan ku qanacsannahay amba maamulka guddiga doorashooyinka ay wadaan nidaam lagu qanacsan waaye, nidaamkaas aan ku qanacsanayn. Dadka aan ku qanacsanaynna dad ay dabada ku wataan, dadka ay dabada ku wataanna waa dad 2016 ummadda midda ay ku sameeyeen ilaa iyo hadda waa lagu qarwaa. Ilaahu alla hal mar naga gaarsii 4 sano, ilaahu naga dhameeyo, cadaalad daraa naga raacday, bal 4 allah naga dhameeyo. Marka raggaas waxaa ka mid a guddiga doorashooyinkii 16 shaqaynayay. Marka annagu waxaan rabnaa duulaar alle ka noqdo guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka. Horena waa ula hadlay maalin dhexdaasna mar waa is aragnay, waxaa eray nihow sanadka hore midda naga kaa raacdaan ba ilaa iyo hadda aan hilmaamin aan dhahay, laakiin sanadkaan inaad naga leexatid oo annaga adiga aana ku eebsanina rabnaa taas ballan waa wira eelaboorka aan isku aragnay. Waxaa brogaraamkaasi aabo u ah iyo hooyo u ah niman ka yimid Itoobiya oo ugu horreeya nin la yidhaah Mustaf Shariif la yidhaahdo oo rabo inuu kursi ay leeyihiin qowmiyadda banaadiriga oo Asharaf Banaadiri ay leedahay inuu boobo oona ka yimid kelinka shanaad marka iyo nin kaloo la yidhaahdo Roobow Shariif Roobow oo doonaya inay carqaladeeyaan kuraastii banaadiriga. Guddiga doorashooyinka oo banaadiriga oo lagu magacaabay Siid waxaa la soo istaagay in guddigii la handaday saxaafadda horteeda laga yiri in guddiga dhibaatooyin loo geysan doono mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, khaasatan ra-iisul wasaarehaan la hadlaynaa asaga qaabilsan doorashooyinkan. Guddigani waa guddiga ugu cadaaladda badan
banaadiri maanta markaan fiirino waa guddiga ugu cadaalad badan waa guddiga yimid nin walba qabiil kasto cabashadiisa dhibaatadiisa kulli ku soo booqday xarumahooda weli ma aanan arag aniga siyaasiyan ahay dhaqanna waa ahaa 2016 waxaan noola diiday inaan galno oon afkaarta in aan jeesano dadkii 2016 meesha joogay aan maantana ka shaqaynayo carqaladayntan oo ugu horreeyaan qaar ka mid a uu ka mid yahay cumar dhegay waa ninka ummaddan iyo doorashooyinkan mudane ra-iisul wasaare cumar dhegay ha ka dhex baxo banaadiri cumar dhegaya waxaa ku wareegoyaa dadka masaakiinta ma tegi karo mundulood ma u tegi karo waa ogyahay mundulood inay soo burinayaan laakiin wuxuu ku wareeganaa dadka masaakiinta aan qoriga qaadanin laakiin ilaahay idinkiisa idinkaa ee la waa naga dhex dhexinaa kaas ilaahayna waa naga reeba sisna waa reebo rabbi usaa naga reeba waxaan dhihi lahay dadka dhahaya annaga kuraasta waa noo xiran tahay kuraasta lama taabtaan waay jiina may ka soo gateen mase jarmanay ka soo gateen mase ruusiyay ka soo gateen intay ka soo gateen kuraasta miyay sheegi kartaa kuraasta ii kama soo iibsadeen kuraas ii ka soo qaateen markab soo saarteen miya waxaa la matelaa ummad soomaali baa la matelaa waxaa la matelaa ummad banaadiraa la rabaa in la matelo ummadda banaadirna inay matesho waa ummad soomaali inay matesho midnima soomaali inana laga shaqeeyo beelaha banaadiriga kuraasta ay ku fadhiyaan ma aha kuraas lagu qaybshiyey dhaqana laguma qaybinin qabiina laguma qaybinin taariikhda siday qorayso cid walba ciddee jeceshaa ay siisatay sanad kastana ciddaa soo fuulaysay marka sidii beelaha banaadiri loo kala badbaadiyo loona saxo qaladkii dhacay sanadihii laga soo tegay laga soo bilaabo 2004 ilaa 2016 waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah odayaasha beelaha banaadiriga in kuraasta la furo loona qeybiyo dhammaan beelaha banaadiriga cid kastoo banaadirina loo ogolaado inay tartamaan taas waxay keenaysaa xasilooni iyo walaalnimo jecel cabdiraxmaan shoodhe universal t v muqdisho xaflad lagu taageerayay wasiir khadiije maxamed diiriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalk ee soomaaliya haddana ah musharaxaad u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho warbixinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya wariyaheenna maxamed ibraahim bulbul bandhiggan oo ay soo qabanqaabiyeen dhaqanka dhallinyarada waxgaradka iyo haweenka mid ka mid ah beelaha soomaaliyeed ayaa ahaa mid lagu taageeraya xildhibaan khadiija maxamed diiriye ahna wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk soomaaliya oo mar kale u taagan in ay beesheeda ku matasho baarlamaanka 11aad ee soomaaliya ayaa lagu qabtay muqdisho waa bandhiggii labaad oo ay yeelato beeshan waxaana kulankan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beeshan oo ay ka mid yihiin qurba joogta waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay madashan inaan ka yimid imaaraadka carabta waxaan halkaa uga mid xamaasad iyo garab isteed aan garab taaginan marwadeenna lagu qaaliga maama qadiijo maxamedeeye weligeedna aan garab taaginan dadkan waxay ka yimideen beledweyne buulo burti jalalaqsi joohar badilada aa laga yimid dad la soo baray maaha dad la soo qasay maaha waa dadkeeda intaan beesheeda yaxar qadiijo maxamed diire xaanshi xamaraato iyo xildhibaan saysay kursigooda banaanku yaala nin aada karna male nin humaan karna male nin warana male ninkii isku sahleyna waa dhumaaya dhanka kale suldaanka guud ee beeshan suldaan axmed maxamuud cusub leh oo bandhiggan ka hadlay ayaa si buuxda u taageeray xildhibaan khadiijo maxamed diiriye dhaqan aan aniga ahayn ee beesha yaxay salax iyo nabadgelyada ay leeyihiin oo kale ma jiro dhaqankeyga qabiil kale looma qaadi karo qabiilkaygana qabiil kale looma qaadi karo wasiirad khadiijo waa tan idiin furtay iftiinka waxbarashada soo ma ahan wasiirad khadiijo soo ma ahan midda idinla garab taagan kan bukaa iyo kan jiran caafimaadkiisa haddaba kursigeeda sidaa u soo dhiibteen waxaa la idinka rabaa qofkii la tartami lahaay in aad keentaan waayo hore ayaa waxaad u dhahdeen intuu xusurkeeda xabaashi ka sarreeyo kursigaas waa lama taabtaan soo idinkaa uma dhiina gabagabadii waxaa madashan ka hadlay
وزير قديجة محمد ديرية يضون الشيكتي إن كورسيغا بيشيو دو أوسان ميرتا أهين داد كيدون أي كورسيغا لدون أيان مركالي داد باوحيدان حقوة ميرتو من داو اسكمقلين حقوة ميرتو حقوة ميرتا دا واكي حقوة ميرتا دا واكي كان عنيقا هاد الرئيس الوزارة إيما قعابي وقلمية ميا كاس كاسا ميرتا أو بريلي قادي كرا قفل اللو دي بكرا لكن كان دفتا بكون دفتا ايغا اسكالي انت ايو دفتا انا او هاي نيس بيرتا ايغي هم؟ مو برشين انا هاي يلو انتين او صوماليا مك لو اي لباتن سنة اي قديج سو هاي سي اي قوة كالات ايهان بقرطوي ميا حتى دفتا ايغا ايغا ديگا اميرت dalkan meel dheer aan laga keenay hor loo yiri 22 sano shan baarlamaan aan ku jiraa dhowr iyo toban xukuumadood aan ku jiraa maanta dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay la jaanqaaday dawladda caalamka alxamdulillaah Soomaa waxaana hayno ugu galay Soomaa maxamed ibraahim bulbul universal tv muqdisho halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV ga Universal Studio-ha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho haatanna akhbaraadka dibadda ilaa 7 kooxood oo ka tirsan mucaaradka dalka Ethiopia ayaa maanta magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxa ay ku sameysteen isbahaysi la doonayo in xukunka looga hayo ra'iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Ahmed jamada TPLF iyo kooxaha kale oo hubaysan iyo kuwa mucaarada ayaa dhisay isbahaysi ka dhana ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyagoo raadinaya isbeddel siyaasadeed kadib sanad uu socday dagaal qaraar waxaana sidaasi wakaaladda wararka AP u sheegay mas'uuliyiin ka tirsan isbahaysiga la dhisay ee mucaaradka Ethiopia xulufadan cusub ayaa maanta oo jimca lagu dhisay magaalada Washington waxaana kooxaha ku biiray kamid ah ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira ciidamada Ethiopia sidoo kale waxaa kamid ah ciidamada xoreynta oramada oo hadda ka barbar dagaalamaya kuwa TPLF iyo 7 kooxood oo kale oo ka kala yimid gobolada kale ee waddankaasi isbahaysigan maanta la unkay ayaa imaanaya xilli argiga gaarka ee Mareykanka Jeffrey Feltman uu ku sugan yahay caasimadda Ethiopia una la kulmay madaxda sare ee dawladda iyo xilli ay xoogaysanayaan baaqyada lagu dalbanayo xabad joojin iyo wadahadal in lagu soo afjaro dagaalka ay ku dhinteen kumanaanka qof ee ka socda dalka Ethiopia isbahaysigan cusub ayaa loogu magacdaray jamhadda midowga Ethiopia waxaana ujeedkeedu uu yahay in Ethiopia uu ka abuurmo nidaam ku meel gaar ah isla markaana ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu sida ugu dhaqsaha badan meesha uga baxo waxaana sidaasi uu sheegay wakaaladda wararka Associated Press mas'uul ka tirsan TPLF afayeen waxa hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa sheegtay in isbahaysigan cusub uu diidan yahay dimuqraadiyadda iyo nidaamka kala dambeyneed ee ka hanaqaaday wadankaasi Ethiopia dawada yar warkii fiidnimo idin kaga imaanayay studiyaha TV ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idin la socodsiinaya anigu waa Sadaq Cabdi Taliil intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa.